naga soo bixiseen baan idinku mahadcelinaynaa. Meeshii aad ka keenteen wax khayr qaba Allah soo dhigo. Waalidiintiin iyo waalidiintooda iyo muslimiinta idil bay Ilaahay ugu dambi dhaafo. Annagana Ilaahay ha noo kadbo. Waxa weeye walaal baahi badan baan haysatay. Ilaahay baa horta baahida bixiya. ilaahay baa baahida bixiya laakiin baahi adduunka maanta joogtaa baahida ugu dhib badan baana haysata saa wax biyaa ama baada biyihii aadna siiseen biyaadna siiseen baadkan ku karsana ilaaha khaaliqa unbay og barooyinka naga waxa yeela barooyin waxaa jira saaka inta aanu nahay qoys baa saaka quruux ka dubtay ilaahay baa markhaatiiga halka gabadhan ee ka dubtay intaanan ogahay dhibaatadaasaana haysata ilaahay baa dhibaatada reeba baahidaasa walaalna haysata baahiduna haddaad ninkii horta noole wuxuu kolkaad salka ka fadhiisatay waxaad cuntada aad haysatid yaad meesha shisana sii laacda dhulka waxaan baahidan inagoo hadda naftiibana haysa dhulkiiba haddii bannaankaa la ifadhiisiiyo oona waxaan cunaba hayni ma noolaan dhulkiina saasuu naga yahay dhullaana wayna haysataa imise guri baan ka baxay eega oo layga bixiya xitaa waxaa jira kuwa ilaahay baa iga markhaati laxooxdii aan saaka dubay taala layga qufulo liir ka baxa ninkii ilaah hargeysa u kaxay calaxooxdiyo ku qufulan gurigii oo ruux islaan iga qureecane baahidaasa walaalo na haysata dowla noogu qayliya dadka dowladda hoosaa noogu qayliya lagu shubaa eega booyadaad aragtaan sideed baa lagu shubaa sideetan baa lagu shubaa haa taangigaa sideetan baa lagu shubaa dee haddaad noo soo birmateen ilaahay baa mahad leh mahad baan idinku qabnaa waan idiin baahannahay biyahaan u baahannahay ood noo keenteen baan u baahnay dad waxaa jira taangiyihiisii qoyaankaasi uuna ku jirin yaanu leenahay oo saa wareegaysan deed qalax baan u nimid oo qalaxdanina waa dad haddee guryihiisii hanti uhu iskaga jiray iyaguna kuwa uu nalaga hordegay haddee nin weliba hantigiisii haysta weeyi dee sidaa iyo nabad waya weeye sidaasaa idinkuna mahad u leedihiin ka saaro ta kale dee gacan qaba biyo hadday tahay iyo beed hadday tahay dee waxaan ka dhowra waa allah iyo allah idiin geliyo idinkana allah idin barakeeyo si fiican baad biyaha noo soo cabiseen waa noo amanay waadnana soo ambixiseen allah idin barakeeyo laakiin baahiyu way iska badan yihiin sidaa ay gabadhaasi sheegteen weeyaan wixii aad noo qaban kartiin baad noo qabanaysan walaalooyin kolley ilaahay baa dadka baahi bixiye idinkana allah idin barakeeyo walaal si fiican baad noo gasheen oo si fiican baad noo soo waraabiseen si fiicanna